بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتي وناكسن داوديال ميل كستو آد نغا داونايسان حالكني وا تي فيغا يونيفرسال استوديس مغالا دا مقدشو وانا حيليغي انا كوبا لانسانين برامشكا غنعسيغا يدقالها او هبين كستا او تلادسا اربعانا سوغليسو ساعدو مركا ايتهاي ساقالك في نيمو اي حيليغا باريغا افريكا آد سي توس او غدا وطان تي فيغا يونيفرسال حرونتيس مغالا دا مقدشو barnaamijkan oo ka mid ah barnaamijyadii ugu dambeeyey aanu soo kordhinay marka aan eegnay xaaladda dhaqaale ee waddanka ayaa qaybtiisii labaad ee toddobaadkan waxa uu noqon doonaa mid aad halkan kala socotaan hadduu leedmo. Waxaana barnaamijkan oo ay taabagelisay bankiga uu taabageliyey bankiga IBS International Bank of Somalia aanu kaga hadli doonaa toddobaadkan hadduu leedmo lacagta shilinka Soomaaliga oo waqti qiimo weyn ku fadhiisay balse hadda qiimaheedu uu hoos u dhacay iyadoona taasi loo sabeynayo duruufaha kala duwan ee waddanka ka jira oo ay dowlad la'aantii muddada waddanka haysatay qayb ka tahay. Waxaana shilinka Soomaaliga hadda uu yimid sii baaba'aya iyadoona aad dareemayso culayska weyn ee ku dhacaya lacagta shilinka Soomaaliga oo loo baahnaa in miisaankeedii dib ay u yeelato haddii mar waddanku uu dowlad yeeshay. Hase yeeshee, waxa arrimahaasi ay qayb ka yihiin duruufaha xoog leh ee jira una baahan in dib wax looga qabto. Toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa barnaamijkeena hadduu leedmo sidee qiimaha lacagtii shilinka Soomaaliga loo soo celin karaa, iyadoona sidoo kale aad barnaamijka ku daawo doontaan warbixin dheer oo ka hadlaysa marxaladii kala duwanaa ee lacagteenna ay soo martay iyo muhiimaddii ay lahayd xilliyadii kala duwanaa ilaa laga soo gaaro waqtiga hadda aynu ku jirno. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Xasan Axmed Yuusuf oo ah gudoomiyaha bankiga IBS International Bank of Somalia oo su-aalaha ku saabsan arrintaasi iga jawaabi doona hadduu leedmo. Aniga iyo dhammaan daawadayaasha T V-ga Universal iyo Soomaalida oo shanta qaarad joogto u baahan inay helaan xog ku aadan arrintan lacagta iyo waqtiyadii kala duwanaa ay soo martay. Inta aana guda gelin barnaamijka, waxaan markan ku soo dhaweynayaa ama aan u baaqayaa farsameyaqaanka iyo qadar xayisiin la xiriira bankiga IBS. Maan howlaha ganacsiga iyo maalgashiga iyadoo u shaqeeya qaab waafaqsan shareecada Islaamka, waxaana dalka ka hirgeliyay adeegyo fara badan oo aysan horey u heli jirin bulshada Soomaaliyeed. Bankiga waxa uu dadaal dheeraad ku bixinayaa daboolidda baahida maalgelinta ganacsiga bulshada. Sidoo kale, bankiga waxa uu dhowaan bilaabay hirgelinta adeegyo fara badan oo lagu kobcinayo dhaqaalaha shirkadaha waaweyn, kuwa yaryar, hay-adaha dowliga iyo kuwa madaxa bannaan. Runtii aad iyo aad ayuu ugu faa'iideeyey dadka waddanka, isagoo la jaanqaaday nabadgelyadii iyo waqtigii dadku u baahnaa inay helaan korsoo qaadid iyo maalgelin. Bankiga wuxuu ka shaqeynayaa u abuuridda fursado maalgashi iyo ganacsi hanteelayaasha Soomaaliyeed, isagoo dhiirigelinaya dhammaan fikradaha ganacsi ee wax ku oolka ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga oo ka mid ahaa dadkii uu maalgelinta u sameeyey, ganacsigayga kor uu soo qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Bankiga waxa uu kaabayaa ganacsatada yaryar isagoo u sameeyey adeeg u gaar ah kaasoo qayb lixaadla ka qaadan kara soo kabashada dhaqaalaha dalka iyo horumarinta habnololeedka bulshada. IBS waxa uu leeyahay adeegyo lagu maalgelinayo guryaha, baabuurta, beeraha iyo dhammaan hantida maguurtada ah. Bankiga waxa uu ku soo kordhiyey nidaamka ganacsiga dalka adeegyo lagu horumarinayo maalgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyo ku habboon ganacsiga waaweyn sida LC-yada. Waxaa intaas dheer adeega xawilaadda lacagaha bangiyada dunida oo dhan iyo adeegyada caymiska hantiyeed iyo mid caafimaad. IBS waxaa kaloo uu bulshada ula diyaar yahay talasiin ku aadan arrimaha ganacsiga, maaliyadda iyo qaabka ugu habboon ee lagu maarayn karo. Bankiga waxa uu xarumo kala duwan ku leeyahay magaalada Muqdisho sida Xamarweyne, Bakaaraha, Nambar 4, Suuq Bacaad, iyadoo dhowaan uu ka furi doono xarumo cusub garoonka Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho. IBS waa hoygaaga bangiyeed iyo horyaalka maalgelinta. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha ayaan gudageli doonaa. Warbixinta ku saabsan shilin Soomaaliga ayaan markan idiin soo gudbin doonaa. Warbixintaasi oo soo koobaysa macluumaadka ku xeeran lacagta shilinka Soomaaliga iyo heerar kala duwanaa ay soo martay. Cali Nuur Salaad oo noo diyaariyey ku soo dhawaada. Ku aan baxay ganacsiga sida magaalooyinka Sayla, Buulaxaar, Barbara, Warsheekh, Muqdisho, Baraawe iyo magaalada Kismaayo,
sida uu sheegay dhulmareenkii caalamiga ahaa ee ibnu batuuta oo xeebaha soomaaliya mar yimid. ibnu batuuta waagaasi waxa uu sheegay in magaalada muqdisho ay ahayd caasimad ganacsi oo aad u ballaaran. sida ay warbixinadu sheegayaan, lacagta soomaaliya laga isticmaali jiray waxa ay ka samaysneed macdanta maarta qarnigii 19aad horeentiisii. lacagta la isticmaali jiray waxaa la oran jiray sharuuq oo ka samaysneed macdanta qalinka iyo tan kale ee maarta, oo uu soo saaray boqor Austrian ahaa, kuna sharfay boqor isaga kaga horreeyey oo xukumi jiray waddamada Austria, Hungary iyo Bohemia sanadihii u dhexeeyey 1740 iyo 1780, oo la oran jiray Maria Thala Teresa. lacagtaas waxaa laga isticmaali jiray gacanka carbeed iyo waddamada geeska Afrika sida Ethiopia iyo Eritrea. sidoo kale waxaa jiray lacago ka samaysnaa macdanta qalinka iyo tan kale ee maarta oo laga isticmaali jiray waddamada iyo magaalooyinka India, Iran, Mombasa, Maskat oo la oran jiray rubi, sicir ahaanna ku xirnayd ama ku fadhiday dahabka. isla qarnigii 19aad dhammaadkiisii ayaa qaybtii uu Talyaanigu ka xukumayay Soomaaliya waxaa laga soo saaray lacag, taas oo qiimo ahaan 3 jeer ka hoosaysay lacagtii la oran jiray Maria Thala Teresa. muddo kadib ayuu maamulkii Talyaanigu lacag la yiraahdo Pesa oo qiimo ahaan aad uga hoosaysa lacagta Maria Thala Teresa haddana soo saaray. muddo yar kadib ayaa haddana lacag kale oo la yiraahdo Italian Rubi laga soo saaray. lacagta Italian Rubi ayaa waxa ay gebi ahaanba joojisay isticmaalkii lacagtii Maria Thala Teresa oo geyiga Soomaaliya laga isticmaalayay. maamulkii Talyaanigu waxa uu mar kale soo saaray lacag liira ah oo in yar ka duwan lacagta liirada dalka Talyaaniga laga isticmaalo. markii dagaalkii labaad ee Ingiriisku kaga adkaaday Talyaaniga ayaa Ingiriisku soo saaray in lacagaha la isticmaalo oo dhan lagu xiro sicir ahaan lacagta Ingiriiska ee Sterling Pound la yiraahdo. waxa ay soo socotay ilaa laga soo gaaro sanadkii 1910 markii xukunkii koonfurta Soomaaliya lagu wareejiyey gebi ahaanba ilaalintii UN-ka. bishii May 16-keedii sanadkii 1910 ayaa la soo saaray lacagtii ugu horreysay ee magaca Soomaali xambaarsan oo la yiraahdo Soomalo oo qiimo ahaan ku fadhiday dahabka. halkii Soomalo waxa uu u dhigmayay eber dhibic 1.44 garaam oo dahabka ah, wuxuuna la mid ahaa lacag kale oo loo yaqaanay East African Shilling oo iyana laga isticmaali jiray dhulalka geeska Afrika ee magaalooyinka Ingiriiska hoos yimaada. lacagta Soomalo ayaa ogolaansho ballaaran ka heshay, aadna loo isticmaalay iyada oo weliba qiimo sugan lahayd, isla markaana xambaarsanayd magaca Soomaali. maamulka lacagta Soomaaliga waxaa ilaalin jiray hay-ad la yiraahdo Currency Board oo la hirgeliyey Abriil sanadkii 1910 oo fadhigeedu ahaa Rome ee dalka Talyaaniga. waxa ayna arrimuhu sidaasi u socdeen ilaa laga soo gaaro sanadkii 1906. dhinaca Somaliland oo maamulka Ingiriisku uu joogay waxaa laga isticmaalayay horaanadii qarnigii 19aad kicitaanka macdanta qalinka oo qiimo ahaan lacagtani ay ku fadhiday. sanadkii 1919 ayaa waxaa la soo saaray East African Currency Board oo ah hay-ad lacagta maamusha, sicirka sarifkana ilaalisa, oo shaqadiisu tahay soo saaridda iyo ilaalinta lacagtaasi oo dhan, East African Shilling, oo toos ugu xidhnayd sidaynu horeyba u soo sheegnay lacagta Ingiriiska ee loo yaqaano Sterling Pound-ka. isticmaalka East African Shilling
waxa uu aad uga socday dalalka Kenya, Uganda, Tanzania iyo Zanzibar oo sanadkii 1963 ku soo biirtay waxa kale oo sanadka ku soo biiray dalalka Yemen, Ethiopia iyo qaybaha koonfurta Soomaaliya uu Ingiriisku ka xukumayay. Haddaba bishii Oktoobar 1-deedii ayuu maamulka Ingiriisku joojiyay isticmaalka rubada ee wadamada geeska Afrika oo dhan, taasi oo ay ugu wacnayd xurriyad qaadashada dalka India. Waxaa Soomaaliland ku soo haray isticmaalka lacagta East African Shilling ilaa iyo intii ay xurriyaddeeda ka qaadatay 26 June sanadkii 1906. Xilligaas waxaa koonfurta Soomaaliya ka shaqeynayay lacagtii Soomaalo, waxa ayna qiimo ahaan la mid ahayd lacagta East African ladii isu imaadka gobollada koonfur iyo waqooyiga Soomaaliya, ayaa waxa ay keentay in lagu daro muddo sanad ah isticmaalka lacagta laga isticmaali jiray Soomaaliland ee East haystay dhaqso uu dhamaado, isla markaana waddanku uu galo xaalad waxyaabaha dibadda uu ka keeno ay ka bataan waxyaabaha uu soo saaro. Laakiin tallaabooyin iyo siyaasad maamul wanaag ah oo shilinka Soomaaliga quseeya oo ay dowladdu xilligaasi qaadatay ayaa keenay in kaydkii uu dib u soo noqdo. Siyaasaddaas dowladdu waxa ay hirgelisay sanadihii 1907-kii ilaa 1973-kii ayaa waxa ay Soomaaliya noqotay inay hesho reserve-kii ama kaydkii ugu sarreeyay sidii ay xurriyadda u qaadatayba. Sanadkii 1907-kii ayaa ahayd xilligii dalka Mareykanku uu joojiyay beddeladii lacagta doolarka Mareykanka ah lagu beddelayay qiimaha dahabka. Waqtigaas wadamo badan ayaa siyaasadaasi ku raacay dalka Mareykanka, laakiin Soomaaliya ma aysan beddelin fadhiga uu lacagteedu ku fadhiyay dahabka. Sarifka shilin Soomaaligana xilligaasi waxa uu ahaa halkii doolar waxa uu u dhigmayay 6.19 shilin Soomaali ah. Sanadkii 1907-kii ayaa dhibaatooyin ka dhaceen suuqyada sarifka ee caalamka, taas oo keentay in qiimaha doolarka Mareykanka hoos u dhac ku yimaado. Taasina waxa ay dhalisay in sistemkii loo yaqaanay Bretton Woods system halkaas uu ku burburay, waxaana adkaaday oo kor u soo kacay qiimaha shilin Soomaaliga oo noqday 6.23 halkii uu horey uga ahaa 6.19. Dhaqdhaqaaqa uu sameeyey shilin Soomaaligu uma uusan fiicnayn dhaqaale ahaan waddankeena. Dowladdii xilligaas ayaa go'aan ku gaartay in ay qiimaha shilinka sugto. Sicirka sarifka lacagta Soomaaliga ayaa waxaa lagu sugay inuu halkii doolar u dhigmo 6.23 shilin Soomaali ah. Sababta ay dowladdu shilin Soomaaliga doolarka ugu sugtay ayaa ahayd iyada oo wadamadii ay Soomaaliya ganacsi ahaan ku xidhnayd ay lacagahooda ku jaangooyeen sicirka sarifka lacagta doolarka Mareykanka, sida wadamada boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Kenya. Taasi waxa ay keentay in isbeddelka sicirka sarifka shilin Soomaaligu uu noqdo mid fadhiya laga bilaabo sanadkii 1903-kii ilaa laga soo gaaray sanadkii 1907
كو إيو سيديتن كي سيدا كوعد شحدا إمين كموقان إيسا وقتيجي لغا صوبحي دقال لدي كون ساقال بقل تضبا إيو تضباتن كي أيا ديباتا بادن كو كينا كايد كي سوماليا هيستي أو دقاليه ودن كا أو هوس ودعي تاسي وحا أي كينتي إن دور جير هوس لو ديغو قيمة هشلين سوماليا أو لو يقانو ديفوليشن hoosu dhigaasi ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah hababka lagu isticmaalo kobcinta ama soo celinta dhaqaalaha sida ku cad shaxda waxa uu gaaray muddadii ugu dambeysay sidii kolba hoos loogu sii dhigayay qiimaha shilin Soomaaligu 4,500 oo shilin halkii dollarba sanadkii 1990kii waxyaabaha keenay hoos u dhaca aadka ah ayaa ahayd lacag badan oo lagu sii daayay suuqa taasi oo keentay sicir barar iyo qiimo dhac shilinka Soomaaliya ah ku yimaaday sidoo kale waxaa jirtay in bangiyadu ay lacagta ay daabacaan si deyn ah ay ku bixinayeen lacaga aad uga fara badan lacagaha uu suuqa u baahan yahay waqtigii intaa ka dambeeyay oo ahayd burburkii Soomaaliya shilin Soomaaligu waa uu burburay arrinkuna faraha ayuu ka baxay waagag aad buu maasan yahay calan nuura warbixintaasi halkan ka soo jeedinayay oo aad sida wada daawanayseenba lacagii kala duwanaa ee Soomaaliya isticmaali jirtay iyo isbeddeladii ku dhacay halkan lagu soo koobay iyadoo warbixintu ay aad u dheereed su'aalaha ayaan geli doonaa iyadoo caawaan u ballanqaadayno daawadayaasheenna oo toddobaadkii lasoo dhaafay aan waqtigii u ka idlaaday in waqti fiican oo ay su'aalo ku saabsan arrintaasi soo weydiin doonaan hadduu leedmo gudoomiyaha bankiga IBS International Bank of Somalia gudoomiye dhinaca su'aalaha ayaan markana geli doonaa su'aalahan uu laba qayb noqon doonaan qaybta koowaad su'aalaha tooska ah iyo qaybta kale ee su'aalaha jawaabtoodu gaaban tahay ee haa iyo maya laakiin waxaan ka hormarayaa su'aal caadiga inta aanan su'aalaha gelin gudoomiye ku soo dhawaa studiyaha ayaan ku leeyahay Universal magaalada Muqdisho su'aasha koowaad waxay tahay oo aan ku bilaabayo waa hal su'aal oo isdul saaran dabcan lacag markii laga hadlo dad badan su'aal isweydiinaya kow lacag maxay tahay tan labaad sarifka lacagaha dunida laga isticmaalo noocyo kala duwan ayuu leeyahay noocee ku habboon wadankeena oo aan qaadan karno بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة لله والصلاة والسلام على رسول الله ان لعقته مركا لا فسر يا ما ديفينيشن لو رادني وحق لعقته ان وشيء قيمه له او وقفك وحكو سيبسد لعقته مركا لا فسر وحلو فسر شقده لعقته قبطه شقده لعقته قبطه ولا دافع فانكشنز اوف ماني een lacagtu waxay qabataa waa medium of exchange waxba lagu bedelshaa dadku barigii hore waxbay briiska iyo burkiisku bedelay jireen laakiin shay baa la keenay u fudeynaya oo sarifku saamaxaya lacagtu waa shay wax lagu keysado store value imika hadaan dunida wax keyso lacag ahaan baan u keysanayaa wax qiimo leh weeye lacagtu kalmadda af Soomaaliga dad ay tahay lacag een waxay hadalku qafiyadu ama wasniga kelmadda marka la qiyaasayo waxa la midtay imey kelmadda kale laqabo la riix lacag saaso kala waa shay sheegaya laba shay oo awood leh hadaan kula imey kelmadda riix wax la riixay awood bay leeyahay qof riixayna awood bay leeyahay kelmadda lacag waa lamid cag waa cagta naqaano waa cagta yaani waa sheegan shay lamidi marka sheegu waa inuu value ku fadhido lacagtu value bay leedahay waxay ku fadhidaa waxaas hadii aad bedelato waxba ku helaysaa sheyga ugu hore marka lacagtu waa inay qiimo leedahay shey qiimo leh oo uu qofka wax u faa'iideynayo ay tahay taa marka laga yimaado lacagtu inagu xun aranaa shey wax lagu bedesho oo kaliya waana qaxidda diinta islaamka ay uga shahay economic regulation marka la eego lacagtu wuxuu la mid yahay bariiska iyo burka waxaad iibsanayso sababtasa lacagta looga bac mushtareeya innaga diintu ma oga lacagta laga bac mushtareeyo inaad marka bedesho weeye waayo waa ashyaada ama waxyaalaha ay ribadu ka yimaadaan oo qiimuhu isbedelo marka wax dheeraada ku fuuli karaa waxbaan kaa qaadan karaa saasoo kale sarifka lacagaha dunida la isticmaalo saddex bay u qaybsamaan in lacagaha lacagyo lagu xidho sida dollarka Mareykanka Imaaraadka wadamada Qatar Khaliijka lacagta lacag bay ku fadhiisiyeen marka waxa weeye 3.65 saddex dirham ama riyaal marka Sacuudiga iyo 5.6 la mid yahay ama in lacagyuhu sarifkoodu ay waxa la marka nooca big system baa ama fixed system baa Soomaaliya wakiil ahaan jirtay
runtii aad iyo aad ayuu ugu faa'iideeyey dadka waddanka, isagoo la jaanqaaday nabadgelyadii iyo waqtigii dadku u baahnaa inay helaan korsoo qaadid iyo maalgelin.
bangiga wuxuu ka shaqaynayaa u abuuridda fursado maalgashi iyo ganacsi hantiilayaasha soomaaliyeed, isagoo dhiirigelinaya dhammaan fikradaha ganacsi ee wax ku oolka ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga oo ka mid ahaa dadkii uu maalgelinta u sameeyey, ganacsigayga kor uu soo qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Bangiga waxa uu kaabayaa ganacsatada yaryar isagoo u sameeyey adeeg u gaar ah, kaasoo qayb lixaadla ka qaadan kara soo kabashada dhaqaalaha dalka iyo horumarinta habnololeedka bulshada. IBS waxa uu leeyahay adeegyo lagu maalgelinayo guryaha, baabuurta, beeraha iyo dhammaan hantida maguurtada ah. Bangiga waxa uu ku soo kordhiyey nidaamka ganacsiga dalka adeegyo lagu horumarinayo maalgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyo ku habboon ganacsiga waaweyn sida LC-yada. Waxaa intaas dheer adeega xawilaadda lacagaha bangiyada dunida oo dhan iyo adeegyada caymiska hantiyeed iyo mid caafimaad. IBS waxaa kaloo uu bulshada ula diyaar yahay talasiin ku aadan arrimaha ganacsiga, maaliyadda iyo qaabka ugu habboon ee lagu maarayn karo. Bangiga waxa uu xarumo kala duwan ku leeyahay magaalada Muqdisho sida Xamarweyne, Bakaaraha, Nambar 4, Suuqbacaad, iyadoo dhowaan uu ka furi doono xarumo cusub garoonka Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho. IBS waa hoygaaga bangiyeed iyo horyaalka maalgelinta. Wahagaag mar kale aan dib isugu soo noqonno. Intaanan guda gelin su-aalaha ha iyo maya, waxaan markan rabaa inaan jaan siiyo ama waqti siiyo daawadayaasha telefoonka ku jira si bal su-aalaha ku saabsan mowduuca aan ka hadleyna ee ku saabsan lacagta shilin Soomaaliga ah ay u weydiiyaan guddoomiyaha bangiga IBS Xasan Axmed Yuusuf. Telefoonka ugu horeeyaan siinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Walaykum salaam waraxma. Walaal, magacaaga halkaa joogto? Sayid Axmed, degmada Axmed Shiib. Waa yaa sidii dad barnaamijka la socotay su-aal, talo, fikir, wax aa qabta? Su-aal baan qabaa iyo fikir labadaba. Midda waxa waaye inaan weydiiyo mas-uulka bangigiisu, waa bangi cusub runtii. Bangiyada kale ee waddanka jira muxuu kaga duwan yahay hadda uu kaga duwan yahay bangiyada kale waa maasan tahay mawduuceena kamid maahan midda hadda waxaan ka hadlaynaa waxay tahay arrinta ku saabsan shilin Soomaaliga. Aad baad u maasan tahay daawadaasha kale ayaan siinayaa fursadaasi. Marar kale ayaan waqtigaasi bixin doonaa oo guddoomiyuhu sharaxaad ka bixin doonaa bangiga IBS iyo adeegyadiisa kala duwan. Telefoonka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaaga halkaad joogto? Walaal, ismaaciil aaku maxalay. Xaggee joogtaa walaal? Wadajira jooga Guulaxooyi. Haye, su-aasha aad qabto. Su-aasha aad qabto waxaa tahay sidii lagu ogaan karaa lacagta shilin Soomaaliga nambarkeeda. Sidee? Lagu ogaan karaa lacagta shilin Soomaaliga nambarkeeda. Nambarkeeda, waaye. bismillaahi raxmaani raxiim. Sidee lagu ogaan karaa lacagta shilin Soomaaliga nambarkeeda? Lacagta marka la daawacayo waxay leedahay serial number. Serial numberka hay-adda daabacda ayaa haysa lacagtaas oo ka mas-uulaa. Marka haddii loo baahdo lacagtii ugu dambeysay ee la ogaan karo ee la hayo waa lacagtii 1919 ugu dambeysay ee si saxa loo daabacay. Lacagaha aan sida saxa loo daabicin ee aan hay-addii ka dambeeyin mas-uuliyadii, taasu waa lacagyo aan sax ku salaysnayn. Marka way adag tahay in la helo, lama arki karo oo lama ogaan karo. Dadkii samaystay waa ogaan karaa, dadkii ogaada samaysan karaa, laakiin dunida aan ku noolnahay lacag la daabaco oo bangi daabaco. Bangi waxaan ka hadlaynaa central banka, bangiga waddanka u qaabilsan lacagaha ama hay-adda u qaabilsan lacagaha. Lacag kastoo la daabaco waa la og yahay sanad kastana ama muddo marka la istaagina waddan kastaba lacagtiisa uu tiriyaa waxa maqan iyo inta joogta uu ogaada. Aad baad u maasanta. Dabcan intaas inay kaga filanta ayaan filayaa. Telefoonka xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Waxaan filayaa telefoonkaasi inuuna maqli waayo telefoonka xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, telefoonkaas waa ismaqli lahaana telefoonka xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow, telefoonkaasi waa u gaay. Telefoonada kale xiga ayaan siinayaa si daawadayaasha ay fursadda uga faa'iidaystaan. Halow, salaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaal, magacaagii halkaad joogto? Magacaygu saddexan waa Zakari. Halow, waa ku maqlaa Zakari, xaggee joogtaa walaal? waxaa joogaa magaalada Muqdisho, qaasatan Hooyadeed. waayahay su-aasha aad qabto oo aad weydiin lahayd guddoomiyaha ee mawduuceena ku saabsan horta su-aal iyo waxaa qabaa
iyo talo yar ayaan ku biiri lahaa. Way. Talada waxay tahay horta inaan waxa jira barnaamij lahaayo inaan sicir bararkaas oo ka jiro magaalada Muqdisho ee magaalada wadan qaar wadan ayaa waxaa jiri jiraa ka hor marka wax soo iibsanaysid in aad soo qaadanaysid loor amase sacmadow lacag ah adoo wax rabtid wax yar oo ama shaati oo kale waxaad marka xaqiiqada waxay tahay Soomaaliya waxay ku socotaa wadadaas oo kale iyadoo loo fiirinayo Zakariya su-aasha uu gudub waqtiga in hayaa weys haye okay su-aasha waxaa weydiin lahaa haddii doolarka la xasiyo doolarka haddii la xasiyo maxaa koo garaynaya intii Soomaaliya iyo doolarka in doolarka ma leeyahay ayadoo loo eegayo xaalada Muqdisho ku xil haddii doolarka la xafido miyaa tag haa doolarka oo kale haddii la xasiyo maxaa waaye oo la joojiyay isticmaalkiisa haa isticmaalkiisa ayadoo loo eegayo magaalada Muqdisho xaaladeedii iyo dowladda dhammaan oo Soomaaliya marka ma ka maarmi karnaa doolarka waaye aad baad umaadsantaa طبعا تقول لي ان كم عمر كان دولار كان استعمال كيس ان ميه لا غبار بكر مايو سببته waxa weeye in wa in uu sicirku fadhiya loo baahan yahay aha sicirka waa doolarku sicirkiisu u fadhiya een oo Soomaaliya gudaheeda laakiin dibadda kala doolarku uu kaca hoosna uu dhaca een wa in la helo horta markii hore een waxa weeye nidaamki waayo wax fowdo ku shaqeeyo jiraan een wax kasta wuxuu baahan yahay nidaam iyo in wax la helo shii Soomaaliga nidaamkiisii waa in looga dambeeya cidii maamulaysay ee lahayd ee wada u lahayd in looga dambeeyo oo lala taabagala ay u baahan tahay marka doolarka hadda lagama maarmo oo waa la isticmaalayaa laakiin shii Soomaaliga sidii lagu hirgelin lahaa hawshiisii waa wax dadka Soomaalida oo dhan mujtamaca u yaala weeye waay aad baad u maastaa telefoonka xigan siinaya halo asalaamu calaykum salaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatu llaah magacaagi halkaa joogto waxaan joogaa degmada buuraakaba buuraakaba magacaaga aweys xasan cusmaan aweys ayaa su-aasha aad qabto waalaykum salaam igala soco telefoonka t v ga iska da telefoonka igala soco su-aasha aad qabto aweys waa ku maqlaa su-aashaa waa ku xumaa waa ku xumahay dabcan waxaan ka codsanaa daawadayaasha inay telefoonka igala socdaan halka ay t v igala socon lahaayeen telefoonka kale aan siiyo dibna su-aalihii haya maya ayaan u geli doonaa halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waal codkaaga aad buu hooseeyaa waa ku xumahay codkaagu aan aad u maqli karin daawadayaasha kale ayaan fursad siinayaa halo asalaamu calaykum halo alaykum salaam walaal magacaagi halkaa joogto magaceegu waa hiiraan xaggee joogtaa walaal muqdisho soomaaliya kale sax hiiraan su-aashaada waxaan jeclaan lahaa inay dibilaqi qaataan su-aal haye sideen ku joojin karnaa doolar fooshin soomaaliya ku isticmaali karnaa aad baad umaasnaa su-aashaasi dabcan waxaan isleeyahay su-aal la mid a ayuu hore uga jawaabay oo doolarku ma ka maarnaa laakiin mal haddaan si kooban ugu soo gudbiyo dabcan sideen uga maarmi karnaa doolarka oo lacagtii markala leedahay marka dabcan doolarka kama maarmi karna horad baad u sheegtay waa in nidaamka la soo celiya nidaam iyo mekanism baa jira marka wax la sameynayo guriga marka la dhisanayo waxaa loo architecture baa loo yeelay engineer baa loo yeelay naqshad baa la sameeyaa marka nidaamkii ku xeersanaa in la sameeyo weeye oo la soo qaato dadku waa inay rabaan inay isticmaalaan oo ay qayb ka qaataan marka waxyaalo badan ayaa jirta oo aan la sameeyo oo ugu horeyso in siyaasada cad waxaan laga yeesha aad baad umaasataa gudoomiye dabcan taleefanada intaa ayaan ku hakanayaa su-aalihiini kale ayaan gelayaa haayo maya su-aasha koowaad waxay noqonaysaa dabcan lacagta qiimaheedu wuxuu ku xiran yahay dhaqaalaha waddanka sida uu hadba xooggiisa yahay taasi micnaheedu waxay tahay haddii dhaqaalaha waddankaasi uu yahay mid xoog leh lacagtu waxay noqonaysaa qiimaheedu mid adag laakiin dhinaca kale haddii waddanka dhaqaalihiisu uu yahay mid aada u liita ama u hooseeya waxaa la yidhi lacagta waddankaasi qiimaheedu dhulka ayuu gelayaa sax miyaa su-aashaasi mase haa sax weye sax waay
aad baad u mahadsantahay. Su-aasha labaad ee haa imay ayaanu gudbayaa. Lacagaha adduunka adduunyada maanta laga isticmaalo kala duwan kuma fadhiyaan wax qiimo leh marka aad fiiriso, sida dahabka maartoo kale, waqtiyadii horena sida waqtiyadii hore oo kale dabcan oo aad moodinay miisaan lahaayeen lacagahaasi. Maanta lacagaha waxaa lagu aqbalaa marka dowlad dabcan hanti meel ay dhigato ama hanti ay leedahay iyadu raasumaal oo markaasi u yaalla. Haddii aanan jirin awood dowladeed oo lagu ilaalin karo ama damaanad ku fadhisa hanti ee markaasi dowladdaasi mas-uul ka noqon karto, lacagtaasi kama duwanaayaa layidhi waraaqaha caadiga ah ee dadku isticmaalaan, sax miyaa mise waa khaldan? Ha, lacagta waa sax arrinkaasi. Lacagtu waxa ay jirtaa qiime leedahay, san sheegnay kelmadda lacag waa inay jirtaa waa qiimo u dhigma. Qiimaha u dhigma waa inuu jiraa, waa in maamulkii jira ilaalinaya, waa inay jiraan. Adduunka waagii hore lacagta intaad qaadato ayaad bedelaysay oo dollar kusoo helaysay. Haddaan maanta lacagta aad qaadato maxaad helaysaa? Cid kaa bedelaysaa ma jirtaba. Marka waxa weye lacagtu haddaanay waxyaalaha shaytaana lahayn kama duwana waraaqaha lacad weeye. Saas wey, waa sax weeye. Waaye, su-aasha dhexaad ee haaye maya, sarifka lacagu waxaa la yidhi waa meelaha ay ribadu ka imaan karto marka la fiiriyo isbabedelka lacagta ama sarifkiisaba. Haddii aanu qofka markaasi kuma ama macaamilka sarifka lacagaha sameynaya uusan arrintaas iska ilaalin, sax miyaa mase waa khalad? Waa sax weeye. Lacagaha, lacagtu qiime leedahay oo sida dahabka oo kale, macdanta oo kale, naxaasta oo kale, silfarta oo kale. Haddii islaamku wuxuu ogol yahay oo keliya lacagta, horta marka hore maxaan u aragnaa lacagtu waa waxaad wax ku bedelayso. Shaqada qabata waa medium of exchange, waxbaad bedelatay waxaad kusaybsatay. Inagu lacagta uma aragno inay la mid tahay biyahan aad iibsanayso iyo bariiska iyo burka uma arkatid. Dunida kale waxay arkaan lacagtu inay la mid tahay alaabta aad iibinayso. Marka lacagta waad iibinaysaa boqol, baa soo siistay boqol iyo soddon baad siin kartaa boqol iyo labaatan. Marka waa halka ay wax ka imanayaan. Waxa keliya la ogolaya waa in lacagta isbedelkeedu uu noqdo on spot, waxa loo yaqaano yad biyad, halka uu ka inaano inagu oo ah lacagtii inaad markaa bedelato. Laakiin ka odhan kara maayo lacagtan futurekan kaa bedelanaya qiimaha ay ugu sii maaha. Waa dahabka oo kale. Dahabka waxaa la ogol yahay inaad iibiso dahabka, dahab kuma bedeli kartid, waa inaad iibisaa kii kala qabataa, dabeedna lacagtaas ku iibsata ka cusub wax kaa dhimaan sheegtaa. Marka waa meelaha ee ribadu kasoo gasho haddaan laiska ilaalin sarifkeedan ka sheekeynana. Gabagabadii, maxay tahay kelmadaada ugu dambeysay ku saabsan lacagta shilinka soomaaliga ee aad ku talin lahayd? Waxa weeye, marka hore lacagtu waa wax qiimo leh, qiimo waa ina ku fadhidaa. Shay aan qiimo lahaynna ma jiro, wax kastaaba qiimo leeyihiin. Lacagtuna waa waxyaalaha hantid ee ummadda ay wada leedahay tahay. Waa hanti lacagtu, sida guri ee aad u leedahay lacagtuna u leedahay. Waa inuu jiraa maamul looga dambeeyo lacagta oo looga dambeynaya, waa inuu jiraa kow. Ta kale jirisa lacagtu waxa weeye, mar hadday qiimo leedahay lacagta, waxaa aada baa looga hadlaa diinta islaamka, aada baa uga hadashaa, waa qofku waxyaalo ah inuu aada isaga dhowro. Waxaa marka muhiima lacagta in aada iska ilaaliso, inta iska ilaalin karto, inay sax kugu soo gasho ma inay khalad kugu soo gasho. Shay hadduu qiimo leeyahay, markaa shay aan qiimo lahayn aad uguma samayn kartid inaad uga dambeyso. Lacag soomaaliga waa wax dalku uu leeyahay, dalka ayaa iskale oo wadan kastaba lacagtiisu leeyahay. Lacagtaas inay qiimo yeelato waa loo baahan yahay, iyo ilaalinteeda. Waa hanti ummad wada leedahay, hanti cid gaara leedahay maaha. Marka mas-uuliyad ba ka saaran dadka inay wada ilaaliyaan. Waa inay hormuud ka noqotaa lacagta sugnaanteedii, ilaalinteedii iyo shaqadeedii. Dowladda ayaa lacagta way jirtaa hadda, oo Central Bank Soomaaliya way shaqeynaysaa, oo shaqo fiican ayuu ka hayaa hadda hawshaas. Marka fikradaha lacagtu ay ku shaqeyso, lacagta maaha in la daabaco sida waraaqaha cad oo kale, waa inay lacagtu noqoto wax qiimo leh. Marka mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda. Bangiga dhexe laakiin awood badan hadda dabcan malaho. Maya uu leeyahay bangiga dhexe awood uu leeyahay, waxa weeye dadka inay intay arkaan ay fahmaan baa loo baahan yahay. Waayo Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal civil war, adduunyada civil war uu ka dhacaa, Sri Lanka uu ka dhacay, meelo badan dagaalaa kasoo dhacay. Waxay kaga duwantahay Soomaaliya, systemkii iyo nidaamkii ayaa burburay. Nidaamkaas soo celinteedii muddo 20 sano ayaa uu lagu jiray wax loo yaqaano fowdo. Marka 20-ka iminka in la soo celiyo nidaamka ayaa nagu adkaaday. Marka iyadoo waxyaalo badan oo nidaamka ay
jiraan dadki waxay weli ay kuleeyihiin waxa loo baahan yahay mala ma jirto ayay u arkaan. Marka nidaamku waa jira, dadka looga baahan yahay hoggaan saxa inay raacaan oo ay laska caawiyo. Shacbigu waa dowladda, dowladduna waa shacbigii. Ma isleedahay arrin wanaagsan ayaa jirta dhinac laga fiiriyo, iyadoo hay-addii lacagta ee waddanka ay burburtay haddana shilinkii soomaaliya inuu weli shaqeynayo. Economiga marka la dhiganayo waxyaalaha iminka laga hadlo buxuusta ama reseeshka ugu dambeeya waxa ka mid ah, horta waxaa macruufa haddii hay-addii mas-uul ka ahayd ee baabaday sidii 1999-kii lacagtaas weyna istaagtaa. Laakiin soomaaliya obsiska dhacay shilin soomaaliga uu shaqeeyay iyadoo aanay jirin hay-addii ka mas-uulka ahayd ee meesha ka baxday, marka hay-addii iminka la soo celiyo way shaqeysaa, taas waa gaar. Laakiin waxyaalaha hadda la baaro waxaa ka mid a, ma jirto dunida aan ku nool lahay lacag hay-addii mas-uulka ahayd baabaaday shaqeynaysa waddan keliya la sheegay dunida, soomaaliya waddankii labaad. Marka iyada naftida phenomenana sababtay bay u shaqeysa marka waa maxay? Marka la eego oo nimanka dadka waxbaare aqoonta ee culimmadu ay sheegeen inay tahay dadka weli confidence ama kalsooni ku qabaa marka lacag saxi soo baxdo lacagta ma lagaa bedelanaya. Riisan keliya u shaqeysa waa taas, kalsoonidaas ayaa jirta. Laakiin haddii sidaa naqaano lacagtu ay ka baxdo meesha dadkii maamulayay inay una baxda weeye. aad baad umaadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha bankiga IBS International Bank of Somalia, Xasan Axmed Yuusuf, oo barnaamijka igala qayb qaadanayay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii caawa inta ayaan kusoo gabagabeyna oo aan kaga hadlaynay lacagta shilinka Soomaaliga iyo marxaladaheeda kala duwan. Barnaamijka waxaa gacan iga siiyey oo dhinaca farsamada qayb ka qaatay Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac oo studiaha magaalada Muqdisho farsameynayay, iyo Cabdalla Mudiir oo qaybta London xarunta TV-ga Universal inoo fadhiyey, Cali Nuur oo qayb igala qaatay barnaamijka ayaasna u mahadcelinayaa. Guud ahaan daawadayaal, waa nagintaa barnaamijkii. Waa anigu Cabdullaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo kulanti dambe oo xiiso leh.